kulantiha boona wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda bay naga soo gaaray qodobada kala duwan ee caawa warkaad ku daawanaysaan waxa kamid ah wasiirka gaadiidka iyo qalabaynta ayaa booqasho kormeer ah ku gaaray markabka maxamed burhaan londonna weerar ka dhacay ayaa waxaa ku dhaawacmay 22 qof qodobada iyo qodobo kale ayaad warka caawa ku maqli doontaan bismi illaahi raxmaani raxiim wasiirka gaadiidka iyo qalabaynta mudane maxamed cabdulqaadir muuse xelem oo uu weheliyo agaasimaha arrimaha badda cali mirax shixim ayaa booqasho indhaindhayn ah ku tegay markabka maxamed burhaan oo u kala gooshay jabuuti ee waqooyiga dalka waxaana markabkaasi uu howlihiisa shaqo uu hakad geliyey muddadii ay socdeen 50-nada iyadoo oo la ilaalinayay amniga dadweynaha gees kale booqashada wasiirka ee markabkaasi ayaa waxa uu u bogay howlaha dib u dayactirka lagu sameeyey iyadoo oo la dhammaystiray dhammaan adeegyada kala duwan ee u baahan yihiin bulshada muddada ay ku jiraan safarka agaasimaha arrimaha badda ayaa ka wargelinaya dadweynaha in markabka maxamed burhaan uu dib u bilaabi doono howlihiisa shaqo maalinta sabtida 16-ka bishani sebtoombar wasiirka gaadiidka iyo qalabaynta mudane maxamed cabdulqaadir muuse xelem oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in markabkaasi maxamed burhaan uu dib u bilaabay howlihiisa shaqo sababo la xidhiira dib u dayactir lagu sameynayay waxaana muddadaasi ay socdeen 50-ku uu kaga faa'iidaystay in howlo shaqo uu qabto markabkaasi iyo in dib uu jadiidin lahaa qaybo badan oo kamid a markabkaasi gees kale dowladda jaban ah waxay ballan qaaday buri in markab kale ay ina soo gaarsiini doonto kaas oo ka duwanaan doona kani hadda sidoo kalena awoodi doona in lahakin shaqooyinka xilliyada 50-ku uu jiro booqashada uu ku joogo dalka marok wasiirka caafimaadka doctor jaamac cilmi cuki ayaa waxa ay kulan la yeesheen idhaahday wasiirka waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha iyo tacliinta sare iyo cilmi baarista dalkaasi larbi benshekh kulankaasi ayaa waxaa lagu soo qaaday arrimo dhowr ah oo ku aadan filyeerada cusub ee tacliinta ee sayniska caafimaadka wuxuuna sheegay wasiirku in ay horay u jirin waxna uu ku kordhinayso waaxda caafimaadka ee jamhuuriyadda jabuuti waxaana sidoo kale qaybo badan oo cusub oo labaataneeyo ku dhow oo filyeeradaasi lagu biiriyey waaxda lagu barto caafimaadka oo takhasus leh taas oo aan ugu talagalnay in lagu xoojiyo tayada caafimaadka ee isbitaalada dalka iyo dhakhaatiirta intaba wasiirka waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha iyo tacliinta sare iyo cilmi baarista dalkaasi boqortooyada marok ayaa sheegay in booqasho uu ku imaani doono jabuuti taasina uu ku xaqiijin doono taageerada buuxda ee marok kaga jawaabayso codsiga jabuuti sida ugu dhaqsaha badan wasiirka waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha iyo tacliinta sare iyo cilmi baarista dalka marok oo aan waraysi la yeelanay ayaa ka waramay sida uu ugu qanacsan yahay kulanka uu la yeeshay wasiirka caafimaadka ee jabuuti doctor jaamac cilmi cuki wuxuuna sheegay in uu ku rajo weyn yahay sidii loo xoojin lahaa xiriirka iyo iskaashiga labada dal waxaa intaasi ku daray in ay ka wada hadleen codsiga ah in dhakhaatiir takhasus oo reer jabuuti ah ay tababaro ku gaadhaan boqortooyada marok taasi oo taabanaysa waxyo kala duwan ugu dambeyntii wasiirka ayaa sheegay in tallaabadaasi uu si degdeg ah uga jawaabi celin doono isaga oo ay ka go-an tahay in uu sii xoogaysto xiriirka labada dal wasiirka caafimaadka ee jabuuti doctor jaamac cilmi cuki ayaa sidoo kale ka hadlay xiriirka taariikhiga ah labageesoodka ee ka dhexeeya boqortooyada marok iyo jabuuti waxaanu yidhi wasiirku sidatan boqortooyada marok oo waddankaygii labaad haddii aan ahay reer jabuuti xiriirka u dhexeeya boqortooyada marok ee jamhuuriyadda jabuuti waa mid taariikhiya waxaana uu yahay mid muddo dheer soo jira oo ka wada shaqayn jireen labadii hogaamiye ee boqorkii boqortooyada marok xasan laba iyo madaxweyne hore dalka xasan guuleed abtidoon waxa uu iminka yahay mid ay ka wada shaqeeyeen labada hogaamiye ee boqorka boqortooyada marok maxamed lux iyo madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar gelle annaguna aad ayaan ugu faraxsannahay waddadaas ayaan haynaa aniga gaar ahaan waxaan doonayaa inaan sii wadno xiriirka walaalahayga nagala dhexeeya waan uga mahad celinayaa martiqaadka taariikhiga ay fidiyeen mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta dalka marok aniguna waan ku faraxsanahay waxa aan sidoo kalean ka wada hadalnay xiriirka dhanka caafimaadka iyo weliba iskaashiga ee tacliinta sare waxaa halkan ila jooga wasiirka tacliinta sare ee boqortooyada marok oo isagu soo dhoweyn wanaagsan halkan igu sameeyey labadeeda dhinac waxaan ka wada hadalnay sidii aan xiriirkaasi aan usii xoojin lahayn waxa aan diyaar u nahay inaan sii wadno taageerada afrika sidoo kale dalalka carbeed ee saaxiibka iyo walaalka aynu nahay
sidoo kale waxaan ka wada hadalnay xoojinta iyo walaalinta labada caasimadood anaga hadii aan ahay dalka Djibouti ma nin dal qani laakiinse waxaan ku hor marsanahay dhanka maamulka midaasina aad ayaan ugu faraxsanahay hadii aan ka hadlo dhanka caafimaadka waxaan ahay dalka dhisan dalka caafimaadka oo taageero iyo jawaab siinaya helaan shaqaalaha ka shaqeeya xarumaha caafimaadka hadii ay noqoto dhanka dawooyinka iyo waliba dhanka khibradooda kor loogu qaadayo maanta imaantikeyga taariikhiga halkan waxa uu salka ku hayaa sidii jamhuuriyadda Djibouti ma la takhasusyo badan laakiinse waxa ay leedahay takhasusyo guud ahaaneed oo badan waxa aan halkan xoog ku saarnay sidii Djibouti u helay takhasusyo xanuunada gaarka dalka Marok waxa aan imika aanu imanay sidii aan uga wada shaqeyn lahayn horumarinta dhanka caafimaadka iyo waliba helitaanka dhakhaatiir guud oo ku takhasusay xanuunada gaarka iyo sidii aan uga shaqeyn lahayn midaasi sidoo kale dalka Cuba ayaa waxa aan nahay dal uu xiriir fiican u dhanka caafimaadka u naga dhaxeeyo sidoo kale dalka boqortooyada Marok ayaa waxa uu yahay mid u naga dhaxeeyo xiriir fiican u dhanka caafimaadka ah iyadoo qayb ka ah hawlaha ku aadan awoodsiinta haweenka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska oo la kaashanaysa ururka UNFD ayaa qabanqaabiyay xaflad loogu talagalay qaybin qalab oo wax ka qabanaya xaaladaha qoysiska haweenka iyo gabdhaha ee haysato camal la'aanto haddaba waxaa istuudiyoga ila jooga wariyay maxamuud cusmaan oo ka falanqeynaya warkaasi oon jeclay inaan wax ka weydiiyo bal mashruucaasi faa'iidada uu u xambaarsanyahay haweenkaasi barnaamijkaasi ayaa waxa uu qayb ka yahay xoojinta haweenka ayaa la yidhi wasaaradda haweenka iyo qoyska iyo xogeey dowladeedka arrimaha bulsho ayaa barnaamijkaasi iska kaashaday iyagoo la kaashaday sidoo kale ururka qaran ee haweenka Djibouti waxaana xafladdaasi ay ka qabsantay 14-kii bishan waxaana soo qabanqaabay waxay ka qabsantay xarunta kaasef xafladdaasi ayaa ahayd mid qalab lagu gudoonsiinayay qoysaska iyo haweenka iyo weliba hablaha si loo horumariyo xaaladooda ayaa la yidhi xafladdaasi ayaa waxaa gudoominayay wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska Marwo Muumina Xumad Xasan xogeey dowladeedka arrimaha bulshada Marwo Muna Cusmaan Aadan waxaa sidoo kale u joogay xildhibaano iyo weliba wakiilo ka socday hay-adda bunood iyo izeed iyo ururada qarama iyo ururka haweenka qaran ee Djibouti ee UNFD waxaa hawlahaasi ay qayb ka yihiin galabgalka haweenka munaasabadda gudoonsiinta qalabkaasi ayaa la xiriirtay sidii sidii loo xoojin lahaa haweenkaasi waxaana talaabadaasi ka faa'iideysay 19 haween uga mahadceliyay mas-uuliyiintaasi wax la siiyo waa shay aad muhiima annaguna ururka haweenka Djibouti waxa weeyaan urur mar kastaba ag jooga xukuumadeena kuna booriya sida haweenku hore u mari lahaayeen ururkaasi oo ogtihiin in maxaa gudoomiye ay ka tahay marwada koowaad ee dalka Marwo Khadra Maxamed Xay oo kalay jecel oo hadii jeer u heelan siday dumarka reer Djibouti dhibaatada meesha ka haysato meeshii ka tagaali ka dhiliitaan kor in lagu qaado dewaan ugu mahadinaynaa haddana ururka reer Djibouti nahay wasiiradaha ha noqoto Muna Marwo Muna iyo Marwo Muuminaba oo iyaduna bulshada ka shaqeysa labadooduba siday ugu heelan yihiin xogeey dowladeedka arrimaha bulsho oo kulankaasi ka hadashay ayaan waxaan ogsoonahay inay ka warantay faa'iidada qalabkani ay ugu jirto qalabkani ay u xambaarsiinayaan haweenkaasi bal waxyaabihii badnaa ay ka hadashay wasiiradda maxaa ka mid ah waa sida aad sheegtay marka xogeey dowladeedka arrimaha bulsho Marwo Muna Cusmaan Aadan oo halkaasi ka hadashay ayaa waxay sheegtay in barnaamijkan uu yahay mid lagu xoojinayo caqabadaha islamarkaasina lagu horumarinayo haweenka Djibouti ee ku nool xaafadaha kala duwan ee caasimadda muhiimadda mashruucan ayaa waxa uu yahay ayaa la yidhi awoodsiinta haweenka islamarkaasina waxaa u furan xarumaha lacagaha laga amaahdo ee loogu talagalay inay haweenku lacagaha ka amaahdaan ee sabeeg islamarkaasina ay dhigan karayaan lacago waxaana ay sheegtay in xarumahaasi ay u furan yihiin haweenka qalabkan la siiyey ee la gudoonsiiyey iyadoo arrimahaasi ka hadlaysa ayaa waxay tiri annaku arrimaha wasaaradda arrimaha bulshadu xilli walba waxaan la taaganahay inaan wasaaradaha la dagaalamaya saboolnimada inaan garab joogsano oo wixii itaalkayga aan la qabno markaas aad aan farxad weyn bay tahay inaan halkan joogo hooyada halkan joogtana waxaan leeyahay insha Allah wax khair qaba Ilaahay aan hor dhigo annagu halkii wasaaradda hadaan ka hadlo waxaan ni soo bandhigaynaa inay idin furan yihiin xarumo sifeega leedaha oo wada garanaysiin oo halka wax dhigista iyo amahda ku salaysan waxaan ni doonaynaa ni sheegaynaa xarumahaasina ni furan yihiin sidii isku kin garab taagi lahaayeen ay hawlaha aad galaysiin mashaariicda aad galaysiin ay ni garab joogsan lahaayeen
ان ويهين فريهين بلبلة ويكو يالين بلالة دح جزنا ويكو يالين شقالة ان ان هو شاغلنا ويليهين مركا وحن شعلة هاي ان مسؤولين تيدنا نورم دونا اني كان عملية هاي ديار بانين هاي كالا يتبكي دا وحدكتا ان تي اما هذا ديار وا اني قشنا دي اهلا وسهلا وحن كالون لين هاي سبك اما هذا حالك اسلامي قاوم بحسا قف كريبة اسكا نعيا مركا ان هر مركب بشدة أيه كوجرتاينا وحياة إن مشاريع عن صغر بدينا إن شاء الله وحنلاقي هيدا الوراثن وحكست بنية هذه الله هي والله هرجليا إن شاء الله إن سدا يسيك قروف دنا ينسقوس ونقنا يعني لا يبدسنا جل را مركا سدا عن شو سوى لبدا وزير داد إيه أورك قرن هواين كجبوتي إن فيديا سكاشد برامج كاسي وزير كهواين كياري مها قيسك مرو مومنا حمد حسن وحال كاسي كهذا شيء أي وح أي شيء إن مشروع عني وبلامي مشروع عن لجو حوجين إيه أري مها هواين كيا قيسك نصو بلامي صدق حد بيشن مارسو سنة كان كجرن وحنا أي شيء إن برامج كاسي لجو حرمرنا إيه هواين كاسي مركا سنة لوجا بحنا إيه صبر لماذا وحنا أي شيء إن إتهاي سياسة حكومة لجو حرمرنا إيه هواين كا يداري مها سكة هذا سمر كله عن داونا ما أنت وتجر أنت وحنا نشوف نماشة وشقاء عن بلابني بشي صدق حالي سنة كان إن بدن بان تلاشى كسنعي إن بدن بان فكرني إن بدن بان وحياة بدن نسري قرار بان قادني قرار كان إلهي يبلن بان تلا قادني إلهي بان لقبتي ما أنت وانا حق الجبنة وحنا ويبستين ونسيننا على بان ويبستين وحتى رادين وحنقول إحنا بحجرنا دباطة دب بشق السنة يدب شقاد وضنا سيف عن مستعدين وحباك مغنا دب بدوني إن دباطة كبحان رادين أنه قعنت نقصده أو وحنا دب فمي حاس بدنه شمرين خو بدنين إياه ان dibaatadu way ku badan tahay waxaadna way wadiisateen waan siinana laakiin anagu waxaan naga codsanayna waxaan doonaynaa inaan alaabtan maanta siinano aad wax ku qabatiin waxaad ku qabatiinna waxaan horaad waxaan doonaa inaan niga yiraado kartidina aamina wa inaad aamsiin weeyaan inaad alaabtan la qabto aad si fiican u ilaashatiin maanta waxa ka baxay shaqadana qaban doontiin alaabtan aan ugu siinay waa inaad meel digatiin inaad isticmaashatiin inaad meel digtiin walaashi muuna waxay naga tiri waxaa jira meel ee lacagta lagu dhigto haddaan maanta lacagta yaraad heshiin meeshaa digtiin sabeega bari amaah waa qaadan karasiin baayic mushtarigana aad samaynaysiin aan xaafidiinna ku samaynaysiin waad weyneyn karasiin oo wax waa ka soo bixi karaya xitaa caruurtiinna waad u deyn karasiin dad fursadan maanta dhaysay aad haysatiin ka faa'iidaystaan niga oran lahaa waxa wadna wadankiinana horumarkiisa ku dadaala mustaqbalka caruurtiina ku dadaala innikuna xaasaskiina iyo waxaad wadankiina u qabatiinna rumaysa inaad xaafadiina nadaafadiisa aad ilaashatiin aad wax baratiin waxaa ku jira hooyooyin badan oo iskool tagin waxaan niga yiri waxaan baranaa afkii hooyo soomaali ha noqdo afar ha noqdo iskoolkaas qoraa xaafadiina dhexdiisaan lagu bari doonaa iyo caafimaadkiina iyo caafimaadka caruurtiina wax dareemaya ka ilaaliyo iyo ka fogaada niga waran doonaa anagu ku daba joogno mashruucaasi qaar ka mid ah oo dadkii ka faa'iideystay mashruucaasi ayaan wareysi la yeelana waxayna naga waramin darinkooga waxayna idhaahdeen aan xagan maanta u imiday in wasaaradda haweenka iyo qoyska oo garab nasisay ay u tahay hoggaamiye muumina ministerada muumina hoggaamiye u tahay ayaan maanta u mahad celinayaa ilaahay maada ka gaadho waxaan doortay wallahi qodobii cosmetic baan doortay waa kaas maanta intii aan shaqo kala doodooni lahaa shaqadaas ay noo soo saartay inay nagu caawiso oo annakunaan adkaano oo waxayga ku shaqaysano ayay noogu tala gashay boon waan u mahad celinaya wasaaradda in haweenka iyo qoyskaba madam muumina waxaan ka leenahay waad mahadsan tahay koox ka socota wasaaradda arrimaha bulsho ayaa gaadhay gobolka dikhil halkaasi oo ay ugu baxeen howlo shaqo oo warbixin iyo wacyigelin ay ku marayaan dhammaan xarumaha xogeyntaasi kulan ay qabteen ayaa waxaa ku kulmay mas-uuliyiinta gobolkaasi sida prefect maxamed sheekho xasan
gudoomiyaha maamul goboleedka Cabdiraxmaan Yuunis Aare mas'uuliyiinta arrimaha xarumaha xogeynta arrimaha bulsho la taliyaha farsamo ee xogeynta arrimaha bulsho ee gobolkaasi dakhil kulankaasi ayaa waxaa looga hadlay barnaamijka caawinta bulshada iyo ardayda barnaamijka taakulaynta lacageed ee ardayda qaba baahida gaarka iyo ugu dambeyn muhiimadda iyo faa'iidada diiwaangelinta bulshada ee xarumaha xogeynta arrimaha bulsho sidaasi darteed waxaa u furan bulshada dhammaan xafiisyada ama gishiyada xogeyntaasi si markaasi ay isugu diiwaan geliyaan iyadoo ay la xiriirto barnaamijka daryeelka xuquuqda caruurta guddiga maaraynta bulsho ee xaafadda xayaabli ayaa qabanqaabiyey munaasabad looga hadlay wacyigelinta xuquuqdaasi oo ka qabsoontay xarunta horumarinta bulsho ee xaafaddaasi munaasabadaasi ayaa waxay la kaashadeen ururka UNFD iyo UNICEF oo lagu soo qaaday sidii loo ilaalin lahaa daryeelka iyo xuquuqda uu leeyahay ilmuhu si loogu hortago wixii aan shaxuma u horseedaya waxaana u joogay haween badan dhalin kasoo jeeda xaafadaasi xayaabli ay ka tirsan degmada Balbala waxaana looga macni bixiyey dhowrida xuquuqda caruurta iyadoo ay daadihinaysay suduuha guddigaasi maaraynta bulsho Fatima Qasim oo tilmaantay in la xoojiyo wacyigelinada noocaas ah laguna baraarujiyo haweenka dalku ku jirno ilmaha bilaar darasanska sidaan ula dadaalin lahayn ardarasaansada waalidka aan u sheegi lahayn ambase macalimiinta aan ula socosiinayn ula socosiinayn oo xiriir la yeelan lahayn yaan ilmahaas kula soconaa dadaalkiisa soo ilmahaas hadhow toole bilaa mustaqbal u noqon oo hadhow toole ducyaal soo qeyo problemkaas uu u geysan waxay hawshaas ayaan u soo baxnay aan ugu jirnaa oon u wadnaa dulaaraad iminka baafin waxaa si naxariis leh loo raadinayaa gabadh yar oo la yidhaahdo Naciima Farax Xuseen oo daadeedu tahay 3 jir oo ku nool degmada Balbala Cagadaalis waxaa gabadhaasi yareed dadku ugu aragtay dambeysay ilaa shalay hadaba cidii la kulanta hala soo xidhiidho nambarka kale ah 77 2 6 11 77 2 6 11 Britole oo galaba waxaa ciyaari doona ciyaarta finalka ee Coupe de Djibouti oo dhexmari doonta kooxaha Gendarmeriga iyo kooxaha ilaalada Jamhuuriga madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Umar Geli ayaa ka qayb geli doona ciyaarta Britole ha dhacaysa ee finalka ciyaartaasi oo ah mid xiiso leh waxana sidoo kale ciyaartaasi lagu soo casuumay ee daaficihii hore ee xulka qaran ee wadanka Faransiiska iyo kooxda Marseille Marcel Desailly oo Britole subaxa dalka iimaani doona waxana uu ka qayb galaya ciyaarta finalka ah waxana ku soo marti qaaday xiriirka kubadda cagta ee Djibouti iyo xogey dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha oo ka wada shaqeeyay soo dhawaynta ciyaartoygaasi waa tahay daawadayaal wararka caalamka anagoo leexanayna waxay studioga mar kale aan ku soo dhaweynaya wariye Fatuma Cadaawe oo aan jeclahay in aan ka wareysto wararka ku saabsan caalamka qodobka ugu horeeya hadii aan soo qaato Fatuma qarax ayaa la beegsaday tareen kamid ah kuwa dalkaasi ee London ee dhulka hoostiisa mara waxaana lagu soo waramayaa in qaar kamid ah dadkii rakaabka ee sarnaa tareenkaasi ay dhaawacyo soo gaareen wala faahfaahinta warkaasi aad baad u mahadsantahay Makoy waa qodobka sida aad ka warbaahinta caalamka ay wadahayso oo maanta waa qarxaya saakaas waxnimadii la xagga konfurta dalka London la beegsaday saacadu markay ahayd 8:20 saacadda London waxana goobtaasi si degdeg ah u gaadhay waa booliska dalkaasi iyo halweynada caafimaadka goobtaasi uu qarxu ka dhacay ayaa xarunta tareenka Bearson Green sa sawirada loo arkayo Makoy qarxani baaxad sawsi weyn mu ahayn dhinac yar qayb ku koobna ee burbur sawsi balaarsan ama u geysan tareenka gabjoogayaal ayaa sheegaya in dad dhaawacyo kala duwan ay halkaas ay ka arkeen ilaa ay 22 qof ayaa ku dhaawacantay ee wax dhimasho ah soo sheegaya ma jirto waxaan dadkaasi lagu daweynayaa isbitaalada kala duwan ee dalka London ku yaala ciidamada koortaga iyo dagaalanka argagixisada ayaa sidoo geystooda sheegaya in ay la tacaalayaan weerar argagixisa askar hubaysan ayaa la geeyay goobtaasi weerarku ka dhacay ee Barsan Green qalabka qaraxaasi ayaa ahaa mid macmala oo nageysan qarax sawsi baaxad weyn oo hadafku ugu wahaaba in qarax weyn halkaasi ay ka fuliyaan laakiin way ku fashilmeen ciidamada booliska hubaysan ee London ayaa wiilahay hadda goobtaasi ku sugan oo amaankeega ilaalinaysa wiil wararku waxay isdaba joogay sheegayaan in baaritaano lagu jiro si loo soo ogaado cidii ka dambeysay weerarkaasi waa xubin mudan iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Theresa May ay shir degdeg ah ay galnimadii ay kula yeelatay kooxda magudiga amaanka ee dalkaasi Makoy hadaan war ka hadlo taariikhda weerarada kala duwan ee dalkaasi London ka dhacaya tan iyo 2005 ilaa
iyo sagaal weerar ayaa ka dhacay dalka si London iminka sanadka 2012 kan waa shan qarax ayaa ka dhacay lagu biiriyo waxa badani shanad aad buu maasantahay gees kale dawladda kuuriyada waqooyi ayaa waxaan ka warqabnaa in maanta ay tijaabisay gantaal ay gantaaladeeda ay ganto muddooyinka dambe oo kani aa lagu tilmaamay mid isagu ride dheer fatmay bal warkaasi faahfaahintiisa kuuriyada waqooyi ee beesha caalamku ay khaatay ka taagantahay makoy ayaa waxay markeegii toddobaad ay tijaabisay gantaaladeeda isdabajooga kaasi oo ay dulmarisay dalka jaban waa dandaasigii labaad ee dalka jaban ay usoo jeedinayso muddo toddobaad gudahood kuuriyada koonfureed ayaa sheegaysa in gantaalkani uu saray uu kacay masaafad gaadhaysa 777 kilomitir waxaana uu jaray 3,700 oo kilomitir ka hor intuuna uu ku dhicin badda haykado ee ku taala dalka jaban ra-iisul wasaaraha dalka jaban Shinzo Abe oo booqasho shaqaa ku joogay dalka hindiya ayaa waxa uu sheegaya in marnaba ay dalka jaban u dul qaadanayn falalkan isdabajooga ay kuuriyada waqooyi ay tijaabinayso taasoo khatar ku ah buu sheegay caalamka waxaana uu si degdega ugu yeedhay golaha ammaanka qaramada midoobay in shir ay galaan iyagoo ay ku doonayo in si degdeg ah ay hurigeliyaan cunaqabateynka loo soo jeedinayo oo dalkaasi kuuriyada waqooyi waxaana uu sheegay in mustaqbalka haday kuuriyada waqooyi ku sii socoto weeraradaasi in ay mustaqbal wax wanaagsan ay kala kulmeen xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Rex Tillerson oo sidoo kale qoraal soo jeediyay ayaa waxa uu si kulul cambaareynaya gantaalkan ee riday kuuriyada waqooyi waxaana uu culays saaraya Shiinaha iyo Ruushka oo xiriir ganacsi lale dalka kuuriyada waqooyi oo intoodu waxa ay wada haystaan hubka nuclearka Shiinaha ayaa isagu dalka ugu weyn ee shidaalka ka iibiya dalka kuuriyada waqooyi halka Ruushkuna uu yahay wadanka ay ugu badan yihiin shaqaalaha ka tirsan dalka kuuriyada waqooyi ee ka hawlgala waxaan labadaasi wadan ugu yeeraya in qaraar ay ka gaaraan hadii kale waxa uu sheegay in Mareykanku uu qaraar u gaara uu qaadan doono gees kale dalka Ciraaq ayaan waxay warar ku sheegeen maanta in qaraxyo isdabajoog uu ka dhacay kaas uu geystay dhimashada 47 qof falanqaynta warkaasi waa kooban faadumo maatanid makoy qof ayaa rasaas qof kaliyata ayaa halkaasi isku nidaameeyay waa koonfurta dalka Ciraaq bay ku taala goobtaasi waxaana qof kalena uu rasaas uu ku furay goob makhaayad ku taala magaalada Nasayra ee caasimada gobolka Qidar ee 300 oo kilomitir u jirta koonfurta caasimada Baqdaad sida sheegeen laamaha amaanka ee ka tirsan in yar kadibna gaari waxyaha qarxa laga soo buuxiyay ayaa ku qarxay goob weerarkii hore uu ka sii fogeyn qarxani ayaa kii ugu xunaa ee dalkaasi ka dhaca Ciraaq tani iyo bishii Juuye kadib markii ay dib ugu soo cusheen gacanta kooxda Daacish magaalada istaraatiijiga ah ee Mosul wararka ayaa sidoo sheegaya in 47 qof ay ku dhinteen oo dadka u badan ay ahaayeen dad Shiica oo iyagu gaaray goob ay ku cibaadeystaan 8 ka mid ah dadkaasi ayaa ka soo jeeda dalka Iran gudahan 19 qof ayaa dhaawac halis ah soo gaaray wararkaasina waxaa sheeganaysa kooxda la magacbaxday dawladda Islaamiga ee Daacish wakaaladda wararka u fidisa dalka Faransiiska AFP ayaa waxay ay sheegaysaa in ragga wararkani rasaasta ku furay makhaayadaasi ay ku soo labisteen diriiska malaashiyada Shiiciga ay Al-Shabaab ka tirsan kaasi oo ka caawiya ciidamada Ciraaq la dagaalanka kooxaha argagixisada ah goobta uu dagaalku ka dhacay markoo ayaa magaalo yadu ku takhasustay ama xagga soo saarka shidaalka waxaana goobtaasi si aada u sugtaa amaankooga waa ciidamada Ciraaq agaasimaha xagga wararka caafimaadka ee dalkaasi ayaa sheegaya in ay laga cabsi qabo in tirada dadka ku dhintay ay sii kordhayso iyadoo dad dhaawac oo halis ah ay dhaqtarada ay ku jiraan aad baa maadsantay Fatuma Cadaawo ay ahayd oo ka falanqaynaysay wararka caalamka hadaba aanu soo noqono daawadayaal waxaan warka idin warka ku soo xidhayaa dhahdee sheekoon yar oo gaaban oo talo iyo qosol isugu jirta oo aan jeclaystay inaan idin la wadaago daawadayaal hadaba talada aan ku horeeyo waxaa jiray nin taajir ah ama maalqabeen ah sida aad u taqaanaanba waxaana u shaqeyn jiray dad tir badan oo dadkaasi waxa ka mid ahaa nin cunto kariye ah
ninkaasi taajirka ahaa wuxuu ahaa nin aad u dabeecad qallafsan oo aad u canaan badan gaar ahaan ninka cunto kariyaha aad buu u canaanin jiray haddaba muddo kadib wuxuu go'aansaday inuu dabeecadihiisii wax ka bedelo oo uu dadkaasi hagaajiyo waxaana uu yeedhay ninkii cunto kariyaha ahaa si uu u raali geliyo wuxuuna ku yidhi waxaan maanta rabaa inaan kaa raali geliyo dhaqanadii iyo dabeecadihii qallafsanaa ee aan kugula dhaqmi jiray iyo canaantii waxaana ku ballanqaadayaa in aan dib ku canaanan doonin waa taajirkii waxaa sidaasi leh markaas buu isagoo faraxsan ninkii cunto kariyaha ahaana ku yidhi taajirkii waad mahadsan tahay ana waxaan ku ballanqaadayaa maanta kadib in aan maraqa cantuuf kugu tufin waa xaqi taasina waxaan ka wadaa in qof waliba uu helayo wixii uu gashado qofka kale ambuu ka helayo wixii uu ka gashado qofka kale anu gudboon sheekada qosalka ah gabadh dhalinyar ah ayaa waxay u timid nin khabiir ah oo dadka la taliya waxay ku tidhi waxaan ahay gabadh aad u qurxoon waxaan doonayaa in aan guursado laakiin maadaama inta badan raggu dumarka ku raacaan quruxda bannaanka ah oo aysan eeginta gudaha ah waxaan ka baqayaa in sanad kadib markii quruxdeedu dhammaato uu ninku iga tago oo mid kale qurxoon raaco sidee walwalka ka yeelaa ayay weydiisay khabiirkii maadaama uu ahaa nin weyn waayo arag ah oo wax la weydiiyo wareeg iyo war badanna uma u gelin wuxuuna ku yidhi waxaad samaysaa guurso nin kaa weyn marka ay quruxdaadu dhammaato dhammaan rabta buu yidhi isaga aragga indhihiisu waa uu ka tegay micnaha ma arkaayo ayuu jeedaa kolka ay quruxdaadu isbedesho intaas ayaan ku soo koobayaa warkeega caawa daawadayaal intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo